munaasabad dan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay isla mar ahaantaana ay ka soo qayb galeen qaybaha kala gedisan ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda ayaa waxaa si weyn loogu soo dhaweynayay isla mar ahaantaana lagu taageerayay xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyay guddoonka jaaliyadda, guddoonka ardayda, ganacsatada iyo maamulka dhalinyarada iyo ciyaaraha jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda, iyadoona ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Uganda. Waxaana munaasabadan ay ahayd mid isugu jirtay taageero iyo soo dhaweyn ay jaaliyaddu muujinaysay xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud. Ugu horreyn munaasabadan waxaa ka hadlay guddoonka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan Uganda. Awalan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Ilaahay subxaana wa tacaala una suurtageliya munaasabadan quruxda badan ee casho sharafka ah ee lagu soo dhaweynayo xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo ah xildhibaanka dhalinyarada. Maxamed Barre waxaan isbarannay 2017-kii, waxauna ahaa ninka keliya ee aan kambaalo i keenay una sabab ahaa inaan guulo badan kambaalo ka gaaro. Waxaan leenahay kambaalo dad gurigaaga hore ahaa, mar labaadna aan ku soo dhawaado adigoo xildhibaan ah, adigoo matalis dhalinyarta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan dhalinyarta Uganda. Sababtaas aan isku leeyahay waa laba shay: wuxuu og yahay ama wuxuu yaqaanaa magaalada Kampala Ugandana waa fahamsan yahay, dhibaatada iyo caqabadaha jirtana wuu la socdaa. Geesta kale waxaa munaasabadan ka hadlay Maariya Salaad Maxamed oo ka mid a gabdhaha aqoonyahanada ah ee ku nool magaalada Kambale ee caasimadda dalka Uganda, iyadoona ku hadashay afka gabdhihii munaasabadan ka soo qayb galay. Ilaanku waxaa leeyahay mar labaad, mar saddexaad, welcome to Kambala. Kuu inaan kugu dhaweynayna maka dhigno, hore waa u joogi jirtee, waa ku mahadsantaa xildhibaanimadaada. Xildhibaanka waxaa leeyahay xildhibaanka keliya oo kuu weyn oo ka soo gudbay. Mar labaad iyo mar saddexaad, xildhibaanka anigoo niga codsanaya igu saaxiibin kartid, welcome to xildhibaan maliyiinta. Soomaalahaan waxaana dadka keliya oo bulshada u badan tahay, average ugu badan ay tahay dadka dhalinyarada, so 75% ay gaaraan. Mar waxaa nagala rabaa inaan wax badan qabano xildhibaanka. Hadda waa noo qiraabi qudayshee leedaa, dhinaca kale qaar ka mid a marti sharaftii munaasabadan ka soo qayb gashay ayaa khudbada ay ku dhiirigelinayaan xildhibaanka madasha ka jeediyey Maxamed Barre Maxamuud saaxiibkayga oo nala ahaa kasbada Kambala, haddana nooga baxay oo noqday xildhibaan. Insha allah waxaan u tiri doonaa casimadii dalka Maxamed, anagoo codsiyada yada iyo Soomaalinimada yada iyo waxa ku baxay xildhibaanka waa xildhibaan aad u da'yar, aqoon aad u durugsan u leh dhalinyarada dhanka sportska markay noqoto. Wuxuu aad u caawiyey dhalinyarada reer Kambala markay noqoto, si kasta dhanka sportskana aad buu ugu caawiyey. Xildhibaanada baarlamaanka ee sanadkan soo baxay murreer oo lagu soo baxay dadka ugu badan iyo dhalinyaro marmeen dhalinyaradu waxay sheegaan annaga odayaal baan ugu celinay baarlamaanka, waanu ku dhibay. Laakiin maanta waxaa idin sheegaynaa dhalinyarada ugu badan oo Maxamed Barre ka mid yahay inay baarlamaanka jiraan. Maxamed Barre, annaga hadaana dhalinyarada reer Kambala waxa waaye qalbigiinu ku weyn yahay, hal qolabana waxa waaye waa xasuusan ahay ugu dambeyntii xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa waxa uu u mahad celiyey dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Uganda oo isku duuban. Markaad adi kaga mahadcelina in badan waxaa lagu isu mahad celiyey jaaliyaddii aad ka timid ama aad ka far ku soo laabo aniigatan jaaliyadda Uganda ee Kambala. Waa meeshii aan halminkaygii doorashada xildhibaanimadan ka bilaabay. Waa meesha ugu horreysay ee aan xafladeyda ku dhigto asxaabta ama dhalinyarada aan isku tiidka ahee. Waxa waaye markii hadda la sameynayay dhalinyarada ama gurigada tiima wax la samaysanayay,
xildhibaan maxamed barre maxamuud ayaa waxa uu si weyn uga soo muuqday intii uu xildhibaanka noqon jaaliyadda soomaaliyeed ee dalkan uganda isagoona sameeyey oo wax qabad la taaban karo. Cabdixakiim xasan axmed, cabdixakiim ducaysane, raadiyaha iyo telefishinka shabeelle, Kambala. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah, iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.